haddana waxaan kusoo qaadanaynaa audit evidence. Audit evidence wuxuu noo yahay chapterka 3 ayuu noo yahay buugga. Audit evidence-ga waa meelaha dadka auditorska ay ka raadsadaan evidence-ga hadhowda ay ku dooda lahaayeen ay ka raadsadaan. tusaale ahaan oo kale waxaa laga rabaa report ayaa laga rabaa. waxaa laga rabaa audit report inay diyaariyaan. Audit report inaad diyaarisid waxaa laga rabaa inaad ku qortid evidence-ga aad ka hesho waxyaalaha aad baaraysid. tusaale ahaan oo kale management assertion, financial statement assertionska, waxyaalaha qofka managementiga ay maldahaan ama ay ku daraan ama ay bomboniyaan ama financial statementiga ay ku daraan. haddii ahaan lahayd wax qaldan sida tusaale ahaan isdamarsiin material statementiga oo kale evidence-yadaas raadinay. sababtoo waxaa laga rabaa hadalka aad dhehaysid inaad u haystid daliil ama caddeyn inaad u haystid. evidence-gu waa cadeymo. audit evidence-ga meelaha uu ka heli karo qofka auditorska caddeyn. haddaba auditor haddaad tahay waxaad raadisaa waxyaalahan si aad u heshid cadeymo. waa maxay audit evidence? audit evidence-ga waa is the information auditors, warbixinada dadka auditorska obtain ay ka helaan in arriving macnaheeda audit evidence waxaa information auditor obtain waa informationka auditingka ay helaan. maxay ka helaan? documentiska ay baaraan, engagementiga loo xil saaray company-ga, dhinac kasta laga fiirinaa, internal controlka waa laga fiirinaa, financial statement waa laga fiirinaya, waxaa laga fiirinaa fraud, computerada waa la fiirinaa si loo helo evidence. marka evidence-gaas aan helnay ayaa in arriving wuxuu noo kaxeynaya ama u nageynaya at the conclusion in aan ku gaarno conclusion ama gunaanad on which the report is based oo reportkeena aan ku base gareynayno. evidence-ga waan helnay. evidence-ga marka kaasa wuxuu nageynaya inaan conclusion gaarno si aan u gaarno reportkeena ama reportkeena aan ku saleyno reportkeena aan usoo saarno. audit evidence-ga comprises wuxuu soo koobayaa source documents, ilaha documentiga. ilaha documentiga macnaha hadda documentiga aan ka hadlayno waxaa waa supported documents iyo accountadii documentiyadooda sida account receivable oo kale wuxuu leeyahay supported documents, sales receipts documents kaas oo kale, purchase receipts invoices wax alaalo wixii documentation uu leeyahay company-ga intaba waxaan ka helaynaa audit evidence. marka source-ga aan ka helayno waxaa kamid ah documentska ayaa kamid ah meelaha evidence-yada aan ka helayno. waxaa kale oo kamid ah accounting records ayaa kamid ah recordyada account la sameeyna transactionada oo kale record kasta in accounting journal entry ayadana waa review gareynayna waa fiirinayna. principle of financial statement assertions waxyaalaha financial statementiga oo lagu soo daro oo kale waxyaalaha waxaa jirta qofka managementiga oo financial statementiga uu ku daro in order si oo macna company-giisa u bomboniyo oo ama u hela deyma u hela ama financial statementiga oo ama dadka own risk oo ku qanayo. financial statement assertionska waxaa kamid ah in account oo مثلا amountiga wax lagu saacideeyo kamid ah. waxaa kamid ah shayga in la yiraahdo wali ma record gareynin ayadoon la record gareeyay. waxaa kamid ah in lagu yiraahdo marka financial statement assertions way badan yihiin ayadana document waxaan ka helaynaa evidence aan ka helaynaa. waxaa kale oo ka helaynaa cooperative evidence cooperating from other sources macnaha cooperative-ka ama shirkadda corporation-ka oo kale evidence ayaa laga helaa oo from other sources meelo kale aan ka helaynaa. sida waxaan ka helaynaa oo kale مثلا industry-ga ay ka tirsanto kale ayadana evidence ayaan ka helnaa. auditors hanto dhowryaashu should obtain waxay ka helaan evidence-ga waa inay ka helaan sufficient and appropriate audit evidence. labadaasba inay soo sheegaan la rabaa. labadan waa very important inaad kala fahanto. waxaa jirta sufficient audit evidence iyo waxaa jirta appropriate audit evidence inaad kala fahantid. haddaan ku kala sheego waxaa waa sufficient audit evidence waxaa waa evidence-yada ama cadeymaha xagga xisaabaadka oo kale loo raadiyo. amount-yada ayaa laga baaraya transactionada financial statement ilan based on amount waa lacag ku saleysan Soomaan. qaabkaas marka wax loo raadinayo waxaa la yiraahdaa sufficient audit evidence. appropriate audit evidence waxaa waa waxyaalaha aan xisaabta ahayn. haddaan si kooban dhahno waa qualitative data sida trainingka agreement-yada
waxaa invoice-yada waxaa kalentoo kamid ah meritiska meetingka conferencega waxaasoo dhan waan baarayna oo evidence ayaan ka helaynaa labadaba qofka auditka waa inuu ka raadiyaa evidencega to be able taas waxay u suurtagelinaysaa ama u awoodsiinaysaa to draw reasonable conclusionkii la rabi inuu gaaro on which to base audit opinion si uu macnaha ugu basid gareeyo opinionkiisa ama aragtidiisa audit opinionka si uu ugu basid gareeyo audit evidencega can be obtained waxaa kalentoo laga heli karaa in many ways qaabab kala duwan ayaa loo heli karaa often badana with a mix of test of controls waxaa laga heli karaa test of control oo mixed ah tusaalahaan kale test of control macnaha waxa shirkadda controlkeeda ayaad fiirinaysaa oo jeegreynaysaa oo hadduu habacsanaan yahay test of controlkan wax badan aad ka heli kartaa waxaa ka heli kartaa control risk ayaad ka heli kartaa inherent riskigi waxyaalo badan aad ka heli kartaa controlka aad ka ogaanaysaaba shirkaddan hadhada waxaa leedahay controlka shirkaddeena waa saan evidencega aad ku darsanaysaa substantive procedure iyo hababka wax loo sameeyo ayadan evidence aad ka heli kartaa although walow sometimes marmar qaarda only substantive procedure will be used marmar qaarkood substantive procedure unbaa la isticmaalaa habka policyga u dejisan shirkadda ayaa la isticmaalaya internal control policyga ku dejisan policygaas ay dejisan kadibna tixraac policygeeda okay along with required as adequate accounting system sidoo kale waxaa loo baahan yahay adequate accounting system miyay leedahay companygan oo ku salaysan preparation of financial statement markuu sameynayo adequate accounting systemkii loo baahnay ma maray haddii ku yiraan tixraac qaybta kalento partigan waa labadii erey waa kana sufficient iyo appropriate audit evidence maxay kala yihiin auditor should conclude auditorka waa inay soo gabagabeeyaan ama soo gunaanadaan whether sufficient appropriate audit evidence has been inuu jiro sufficientiga audit evidence iyo appropriate audit evidence meesha jiro waa inay soo gunaanadaan marka waxaas haddii la obtained helitaanka labadaasi ayaa waxay yareynayaan to reduce waxay yareynayeen unacceptable low level of risk of material kii la filayay risk of material ayuu yareynayaa risk of materialka oo ku jiro misstatement in financial statementiga waxyaalaha misstatementiga ama materialka ku jiro ayaa yaraanaya labadaas hadaa baar sababtoo amountiga markaa yaaris accountda amount hadaad u fiirisid waxaad ogaanaysaa siday wax u jiraan waxaa laga yaabaa accountda qaarkood in aanba laga soo jirin sida insuranceigoo kalento prepayment waayo waa la hormariyaa bil kasto qayb consumption aad jirtaa waa kaa yaraanaysaa inaan laga jirnaa laga yaabaa adjustment inaan la sameynaa laga yaabaa advanceyada adjustment account receivable oo maqnad in la keeno oo aan laga jirnaa jirtaa waxyaalahaas marka risk material misstatementiga ayay yareeyaan waa kana labadii er sufficient iyo appropriateness sufficientiga waxaa the measure of the quantitative amount of audit evidence waa waxyaalaha uu ku cabiro auditka xagga quantitativeka uu ku cabiro waa quantitative amount of audit evidence wax alaala wixii caddeyn ah oo xagga quantitativeka oo auditka uu helayo sufficiency la yirahda appropriateness waxaa the measure of qualitative of audit evidence asana wuxuu ku cabiraa wax alaal wixii quantitative audit evidencega cadeymaha xagga waxyaalaha ee aanan xisaabta ahayn marka isku soo wada duub relevance and reliability in providing labadaani haddii la helo waxay noo suurtagelinayeen ama na siinayeen support kaalmo ah kaalmadaas oo detecting inaan jarno misstatements waxyaalaha la maldahay oo ku jira in financial statement oo la qariyay ay noo fududeynayaan inaan soo bixino the classes of transactionada kooxa ee financial statement ka samaysan account balanceyada ay noo fududeynayaan inaan wax alaal wixii statement aan ka bixino disclosure-ka statement ku jirana ka saan and related assertions iyo wax alaal wixii assertion oo arrimahaas la xiriira sufficient audit evidence-ga xabad-xabadan u galeynaa waa kana the auditor judgment markaan judgmentiga ama xukunka auditorka oo yeelan doono oo ku yeelan doono sufficient appropriate audit evidence labadaba waxaa saameynaya factorskan soo socda factorskan haddaad iska ilaalinin way ku saameyn doonaan hadhoodii judgment ma gaari doontida opinion iyo conclusion ma gaari doontida haddaba auditor ogaaw waxaa ka mid ah kow the assessment of the nature of degree risk of misstatement inaad qiimeyn karto assessment inaad qiimeyn karto the nature
dabciga degree of risk of misstatement inta uu gaarsiisan yahay inta isdamarsiin riskiga ka imaan karo both labadaba financial statementiga iyo account balanceyada haddaan si kale u dhahna class of transaction level transactionada aan sameynayno ama financial statementiga misstatementiga ka imaan doona riskiga oo yeelan doono haddaadan hadda assessment ku sameynin haddaba way ku saameyn doontaa ogaa say ku saameynaysaa waxay ku saameynaysaa waxaa leedahay financial statementiga free from material misstatement ayaad leedahay wax misstatement ama laha haddaba misstatement qofka مثلا markii waxaan audit gareysay bankiga shirkadan deyn ayuu siinaya maalgashtayaal sameynaya markii ay wixii ay sameeyaan oo la maalgashto ama lacag la deemiyo waa la arki doonaa dhibkii marka adiga marka la yaabala noqonaysaa oo qof waxaan noqonaysaa dhowda dambiile ayaad noqonaysaa marka iska assessment garee inta uu gaarsiisay statementiga labadan ku jiro financial statement iyo class of transaction level tan kalento the nature of accounting qaabka accountingka ay sameynayaan fiir accounting system kooda waa noocay internal control system koodan iska fiiri including labadaba control environment ay ku shaqeeyaan wad fiirinaysa hadda environment ay ku shaqeeyaan uu yahay environment dadkooda ay doorsan yihiin oo okay ay tahay oo isla xisaabtan leh waa okay laakiin environment in Soomaali markii la joogo waa dareema kartaa haddaad fiican tahay hadda qolo oo ku baadiyaysaad helaysaa sidoo kale waxaa ku saameyn karaa materiality of the item being examined waxyaala adbaat waxyaala waxaa jirta on immaterial adduunyada marka material iyo immaterial waa isku khilaafaa materialka waxaa waa waxyaalaha oo waxyaalo oo macnaheeda aan laga maarmin oo muhiim ah tusaale ahaan financial statement marmar qaarkood waa la arkay khaladaad waa la arkay xagga lacagaha lacagtaas marka wadan waa ku kala duwan wadan waxaa jirtaa haddii shirkadan ay xatooyo laga helo 100,000 ama 200,000 xatooyo hadda laga arko waxaas aan waxba ka soo qaadayna documentigeeda waa leeyahay sax waa waxaas waa immaterial wax kama jiraan waayo wax yar waayo wax problem ay ma lahan laakiin Soomaaliya lacag badan ay noqotay shirkadda IBM waxa sheegay 1 million 2 million waxay u tahay immaterial u tahay wax kama soo qaadaba waxaas haddii xatooyo hadda lagu sameeyo wax macnaheedu kama soo qaado sababtoo ah jeebkeeda ayaa ka weyn marka material iyo immaterial waa in la kala fahmo material waxa wax aan laga maarmin haddii la arko ama la xado ama financial statement lagu arko oo shirkadda leeyahay material misstatement ay sameysay immaterialna waxa waxyaalo aan waxba laga soo qaadaynin oo aan aad u boorneen marka waa lagu kala duwan material of item being examined waxyaalaha materialka ay la baaray ayadan iska fiiri immaterial inaadan dhihin iska fiiri waxaa laga wax immaterial ah dhaha doonta dhow material noqon doona oo muhiim noqon doona the experience gained during previous audit iyo experience-gaad ka heshay audityadii hore shirkadan lagu sameeyay tusaaleeda ha iska gana iska audit gareene an auditor knowledge of the business and industry iyo aqoonta ay u leeyihiin auditedka businesska iyo industry labadaba businesska waa company-ga industry-gana sector-ka uu ka mid yahay the result of audit procedure habka audit procedure la sameeyay resultiga soo baxa iska fiir ayda the form and audit work is carried out iyo qaabka auditka ay u fuliyeen in the course of preparation financial statement markay sameynayeen financial statement markay diyaarinayeen ama ay baareen including taas wax kamid indication of fraud or error fraudka oo say macnaha ay u baari jireen iyo error sida baari jireen source and reliability information available iyo meel kasto warbixin lagu kalsoon kar laga heli karo qaybta kale waxaan ku arkaynaa cashirka waad mahadsantihiin waa kana okay qaybtan waa marka waa kana qaybta kale cashirkan ayaan ku arkaynaa oo appropriate audit evidence waxaan ka soo hadalnay sufficient audit evidence haddaan ku laabano sufficient audit evidence ayaan ka soo hadalnay qaybta macnaha waxa waa idan appropriate audit evidence waxa wax alal wixii aan xisaab ahayn if they are unable to obtain sufficient waa adag tahay in la fuliyo